ulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa dljirka t waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale waxaynu ku faaqidi doonnaa warbixinadan wararkayaga galabnimo ee daljirka tivi xilligan waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan muuse biixi oo qaadaya tallaabo kale oo cusub oo uu xilka ugu xayuubinayo xildhibaan maxamed abiib kadib markii uu muuse biixi ku fashilmay in isaga oo maraya golaha wakiilada somaalilan uu xilka ka xayuubiye xildhibaan maxamed abiib sidoo kale qodobada wararkayaga galabnimo xilligan waxaa ugu waaweyn oo aada ku daawan doontaan xildhibaan maxamed abiib oo u mahadceliyey golaha wakiilada kadib markii ay saaki gebi ahaanba ay diideen in ay xilka ka xayuubiyaan isla markaana ay ku tilmaameen in uu muuse biixi tallaabo sharciga waafaqsaneen uu qaadayo xildhibaan maxamed abiibna uu yahay geesi reer somalilan ah mahad celinta uu xildhibaan maxamed abiib u jeediyey golihiisa wakiilada saaxiibadiisa uo ku leeyahay ayaad sidoo kale warka yaga galabnimo aad ku daalacan doontaanmarnaba cd codiga aadin karaaoadk hata absiigamnaaoonimadaam wadanibedel ku soo socdo isbadelka loo siyaasaedna ka dhacay in codkiina la maqlo oo soomaalidu maasho waoona ina soomaalidu maqasho dadkaa tihiin inaad tiin dadaan madaxdoodadjidkmaaddrosidamadadhadhrqodobadaasi iyo wixii nagu soo kordha iyo xaalada guud ee gobolada waqooyi oo aynu muuqaalkan si gaar ah ugu falanqayn doonno ayaad warkan yaga galabnimo ku daawan doontaan hase ahaatee inta aanan gudagelin haday tahay booqashadii kuugu horeysayaad yotubekan booqanayso halkani waa daljirka tv

aynu ku bilowne madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa haatan waxa uu qaadaya tallaabo kale oo culus kadib markii uu gebi ahaanba ku fashilmay in isaga oo marayo golaha wakiilada somalilan uu xilka ka xayuobiye xildhibaanka lahoodin la yahay ee maxamed abiib yuusuf maxamed abiib ayaa saaka gebi ahaanba waxaa lagu fashilmay in xilka laga qaado dhammaan golaha wakiilada ee somalilan ayaana intooda badan waxaay isku raaceen in maxamed abiib uu yahay xildhibaan xasaanad leh shacabka reer owdalna uu matalo haddii la taabtana shacabka reer owdal la taabtay islamarkaana xaalada somalilan ay cirkasii geli karto xildhibaano waaweyn ayaa ka hadlay weliba waxaa maxamed abiib difaacay xildhibaano ay mucaradkamarkaasasan ka wada tirsaneen qaar la safan muuse biixi iyo qaar kale oo xisbiyo kale ku jiro ayaa difaacay xildibaan maxamed abiib haseyeee muuse biixi ayaa lagu soo waramayaa in uu qaadayo talaabo aan sidaasi ahayn waxa uuna qorshaynayaa in uu aado markaan xaalad dagaal isla markaana gobolada waqooyi uu dagaal gelsho taliyaha ciidanka somalilan nuux ismaaciil taani ayuu muuse biixi waxa uu kula hadlay khadka talefonka sidaan xogaha hoose ku helnay isagoona u sheegay in magaalada boorame ee xarunta gobolka owdal ciidamo dheeraad ah la geeyo si xaaladda magaaladaasi gacanta ay somalilan ugu qabato maadaama uu muuse biixi u arkayo in somalilan gacantaas ama gobolka owdal ay somalilan gacantiisa kasii baxayso xilligan la joogo madaxweyne muuse biixi ayaa tallaabadan waxa ay kusoo aadaysaa xili uu saaka gebi ahaanba ku fashilmay in isaga oo isticmaalayo xildhibaanada wakiilada ee somalilan uu xilka ka xayuubiyo maxamed abiib yuusuf oo ah mucaaradka haatan ugu weyn isla markaana saacadihii lasoo dhaafay shaashadaha caalamka magiciisa iyo maqaalkiisaba qabsaday maxamed abiib yuusuf ayaana haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada bowrame ee xarunta gobolka owdal nuux taani ayaa la filayaa in galabta wixii da e ka dambeeya uu gaaro magaalada boorama ee xarunta gobolkaasi si uu halkaasi markaasi dhaqdhaqaaq ciidan uga sameeyo haddii muuse biixi uu dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyo gobolka owdal waxay u badan tahay in gobolkaasi uu geli doono dagaal ayaa laga soo xigtay mid ka mid a dadka shacabka ah ee wax badan ka og xaalada gobolkaasi ee haatan ku haa sugan مجال ده ما يحرن تقبل كاسي قبل كأوضل أي قبل أهم بحالة دي سوء عرق إسكوش شريرتي كدي مركي أوسيح وغيستي دجال كأول اللي حلبان محمد أبي يوسف مدحوينها سومالي لأن تلذي ذهاتن هيا بيحي kornel biixi waxauu isagu mar walba uu rabaa sabab kasta oo ninka la dhaho maxamed abiib uu xilka uga qaadi karo inuu u maro iyo wado kaste oo xilka qaadistiisa loo mari karo horay waxa uu muuse biixi umaray wado markaasi ahayd in uu kasoo maro maxamed abiib dhanka maxkamada dastuuriga oo ay maxkamadu soo eedayso isla markaana dacwadiisa iyadu qaado isla markaana shaqa joojin ay ku samayso balse gebi ahaan taawa usoco weyday muuse biixi ayaana kadib waxa uu gargaraacay albaabka golaha wakiilada ee xukuumadda somalilan si uu xilka uga xayoobiyo xildhibaan maxamed abiib saakay oo sabti ahayd ayuu isna taasi ku fashilmay haatanna waxa uu aaday muuse biixi markii ugu dambaysay in uu markaasi cagta saaro ama waddadii dagaalka ayuu haatan qabtay muuse biixi oo ciidan hor leh ayuu nuux taani waxa uu ku amray in uu geeyo magaalada bowrame ee xarunta gobolka owdal si markaasi gacanta loogu soo dhigo isla markaana ay u soo qabtaan xildhibaan maxamed abiib balse dadka arrinkan saadaalinaya ayaa waxa ay leeyihiin aad ayuu u adkaan doontaa in maxamed abiib oo tolkiisa samaroon dhexda kaga jira in nin isaaq ah uu ka soo dhex qabto magaalada bowrame ee xarunta gobolka owdal qodobkaasi waxa uu yahay midka ugu xasaasisan ee galabta waana war deg deg ah oo haatan inaga soo gaaray somalilan iyo hargaysaba wixii ka soo kordhaa waynu arki doonaa iyo haddii muuse biixi iyo nuux taaniba ay ku guulaystaan in ciidan ay kor dhigaan guriga uu ka degan yahay maxamed abiib magaalada boorame ee xarunta gobolkaasi owdal balse qodobada kale ee wararka diljirka tv haddii aynu kusii soconno xiligan iibaana mucaaradka ah ee maxamed abiib yusuf ayaa waxa uu si toos ah oo aan gambasho lahayn ugu mahad celiyey dhammaan xildhibaanadii golaha wakiilada ee maanta markaasi xarunta villa hargeysa ku difaacay xildhibaanka golaha wakiilada ee uu hogaamiye guddoomiya faratoon ayaa waxa uu saaka damacsanaa in uu xilka ka xayuubiyo isla markaana uu xasaanadda kala noqdo xildhibaan maxamed abiib yuusuf balse taasi way suurageli weysay oo kulanka ayaa u baaqday kooram la-aan xildhibaanadii yimaadeena waxa ay si toos ah oo aan gambasho lahayn markaasi u diideen in xilka laga xayuubiyo ama xasaanada laga qaado xildhibaan maxamed abiib yuusuf iyaga oona sheegay xildhibaanadaasi in xildhibaanku uu markaasi matelo gobol dhan oo somalilan muhiim u ah isla markaana haddii xildhibaanka xilka laga xayuubiyo ama xasaanada laga dhigo ay markaasi noqonayso in gobolkaasi uu dagaal aado somalilanna gacanteeda uu ka baxo sidoo kale waxa ay xildhibaanada qaar saaka warbaahinta si cad ugu sheegeen in xildhibaan maxamed abiib yuusuf uusan u gafin qaranka somalilan balse ay ishaayaan ninka lagu magacaabo madaxwayne biixi madaxweyne biixi shakhsi ay ishaayaanna aan markaasi golaha wakiilada aysan xil uga qaadi karin dagaalka labadooda ka dhexeeya xildhibaanada qaar ayaa sheegay in haddii qaranka uu u gefay maxamed abiib ay suuragal tahay in xasaanadda laga xayuubiyo balse waxa ay sheegeen in aysan haynin meel uu qaranka ugu gafay isla markaana uu wax uga sheegay taabedelkeedana haddii qof xil laga qaadayo waxa ay dhaheen waa in xilka laga qaadaa korneyl biixi oo waddanka haadaan weyn ka tuuray sida laga soo xigtay maanta xildhibaanadii ka hadlay golaha wakiilada kadib markii lagu fashilmay in xasaanadda laga xayuobiyo xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo haatan ku sugan magaalada bowrame ee xarunta gobolka owdal si kastaba xaaladda gobolada waqooyi ayaa haatan ah mid aad u kacsan kadib dhaqdhaqaaqa uu haatan samaynayo madaxweyne muuse biixi cabdi isaga oona raba in uu haatan aado waddada dagaalka maadaama uu gebi ahaanba ku fashilmay in uu xilka ka qaado si nabad ahna uu xilka markaas uga xayuubiyo xidibaan abiib oo haatan mraaga odal kusugan abiiayaa maalmihi lasoodhaafay waauam gosola qaadanay dalinyarada cuqaasha haweenka waxgaradka iyo odayaasha magaalada borame ee xarunta gobolkaasi isaga oona midba mid ula fariisanayay kuna qancinayay sida aysuuragal ugataay in somalila ay ka goaan waxaana aga soo xigtay armi aireer owdal ay ka biyadiideen aragtida uu soo jeediyey maxamed abiib iyagoona sheegay in somalilan ay yihiin dad ay wada dhaqmeen islamarkaana aysan ka go'i karin haseyeeshee odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka ayaa soo dhaweeyey qorshaha uu wado maxamed abiib oo ah in somalilan ay ka go'aan oo ay la baxaan owdal state si kastaba maxamed abiib ayaa haatan waxa uu u mahad celiyey xildhibaanadii sida gaarka ah maanta u difaacay sharafkiisa iyo cindiqiisa waxa uuna sheegay in golaha wakiilada ee somalilan ay isku duuban yihiin

waxa uuna u sheegay in fartoon uusan dembi lahayn taabedelkeedana uu kursigiisa ilaashanayo isagoona markii dambe si toos ah fartoon ugu sheegay in markaasi hilbaha cayriinka ah uusan cunin oo uusan markaasi madaxweyne muuse biixi uusan dabada u dhaqin taabadelkeedana uu isaga go'aamaadkiisa saxda ah qaato waa sida uu sheegay maxamed abiib oo goor dhow warbaahinta si kulul ula hadlay maxamed abiib oo wejigiisa caro aad u muuqata laga dheehan karay ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay xaaladaha doorashooyinka ee markaasi somalilan waxa uuna sheegay in muuse biixa ay u hartay wax ka yar afar bilood talada dalkana laga wareejin doono isaga oona yidhaahday madaxweynaha yagu waa cabdiraxmaan ciro madaxweynahayagu waa cabdiraxmaan ciro ayuu dhowr jeer kusoo celceliyey xildhibaan maxamed abiib waxaana la ogyahay in xisbiga waddani uu haatan ka tirsan yahay xildhibaan maxamed abiib ay saaka u hoyliyeen kadib markii intii ugu badneyd ee xisbigaasi aysa gebi ahaanba tegin kulankii maanta ay yeesheen golaha wakiilada ee xilka isaga looga xayuubin lahaa intii tagtay oo ka tirsaneed golaha xisbiga wadanina ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen shir gudoonka warka uula yimaaday oo ah in xilka laga xayuubiyo xildhibaan maxamed abiib guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta daljirka t v ee galabnimadan si toos ah aad u daawanayseen halkaa ayaanku akinayaa

ay daqiiqad daqiiqad kuu soo gaaraan muuqaalkan kiisaxiga intaa ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegeynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaalaa wabarakaatu